cudurka cagaarshowga la yidhaahdo nooca biiga ah annaga waan u badnaadaan soomaalinahay. Waxaan xasuustay dad badan u dhintay beerka dhihi jiray hebel wuxuu dhintay beer kansar kaga dhacay ama dhiig buu ma tagay. Marka cagaarshowga nooca biida ah wuu nagu badan yahay haddaan nahay Soomaaliya. Sababtu waxay tahay dhowr si ayuu ku yimaadaa laisugu gudbiyey. Dadkii yaraa oo la gudi jiray gudniinka fircooniga ahaa islaanta umulisada ama wax gudda ayayada ah ama xaafad laga yaqaano sakiin bay wadataa. Maanta waxaa la ballamanayaa 10 gabdhood yar la guday 10 xaafad ka yimid hashi sakiin bay soo maraysaa kulligood. Ma ku xays qaadsiinaysaa cudurkii dhiigga cunuga la qabay ayay gudbinaysaa. Taasoo mid waxaa kaloo kala qaadaa xagga nimanka oo naaga badan guursada. Ninka hadduu 4 naag guursado ama halka badan guursado wuxuu u tegayaa naagtii kale oo aan la baarin waxay qabtaa cagaasho nooc big ah u gudbinay xaaskiisa. Waxaa kaloo gudbin karaa vertical transmission oo ah in hooyada qabta cagaashada big ah ay u gudbiso ilmaheeda uurka ku jira ee u marsiiso baashas ku xirta ilmaha ida quudisa dhiiggeeda. Waxaa kaloo beryahan batay oo lagu kala qaadaa qof dhaawac ah ama u baahan dhiigga lagu shubo. Soomaali waxa leh ee mi aha ee guriba loo baahan yahay dhiigga isaga shubaa lama baaro. Marka marka iimaan in qof Soomaali cusub uu soo beesha iimaado waa ka baaraa. Waxaan helay dad badan oo Soomaaliyeed oon ogeen inay qabeen cudurka cagaashowga biiga ah. Sofa ilaa 2-3 baahad active ahayd waan ka daweeyey. Inta kale waa chronic laakiin waa inaan la socdaa 6 bilood mar dhiig laga qaataa sanadkii mar loo sameeyo ultrasound xagga beerka ah. Anigu waxaan jiray qofka inaan daweey u soo noqo mar labaad waan daweeyey si aan qofka u daweeyo. Marka feedback fiican baan ka helay muddo leeyihiin in cudurkii ahayada heshay way daweysay. For example Bafo islaamba ay timid oo cusub beeshankaga ahayd markay ugu soo biirtay beeshanadeedii su-aal baan weydiiy u ahaa cagaasho ma qudhacda ka hor waxay tiri maya cagaashowga ma dhicin weligeed mana aqaano. Laakiin intay la hadlaysa waxaan fiirinaya jirkeedii labadan meelaha saacada laga xirto waxaa u yaala dab. Waa garan kara dabkaas wuxuu ahaa dab loo sameeyey cagaarshowga. Markaas aan ku yiri hooye in calooshaada ma ku leedahay dhowr dab ah. Markaas tiri maandhow calooshaada maxaa kusima urku baalaa tahay. Waxaan ku yiri maya waxaa tusay fartaada ku yiri gacantaada. Marka waa garan kartaa si u farxayso marka aan u fasiro cudurka haya. Waxay ogaanaysaa qofka cudurka wuxuu yahay iyo daaweyntiisii. Waxaa dhici karta beeshka Soomaaliyeed inuu daawo ka diido dhaqtar cadaan ah. Laakiin anigu ogolaado sababtoo anigu waxaan u sharxayaa cudurka wuxuu yahay, afsoomaa u sharxayaa si loo daaweeyo.